iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay safar xoogal noqosho ah ku gaaraa bixinayeen xarumaha caafimaadka ee gobollada awdal iyo selel. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdillaahi Cumar Dheere, wafdigan oo ay ku welinayeen wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, xubno ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda caafimaadka iyo sujuuha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka awdal, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, ayaa waxay maanta soo gaadheen wafdigaasi degmada Garbadadar, waxaana ay u kuurgaleen oo ay subaxnimadii hore ee saaka tageen xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Garbadadar, iyaga oo halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarunta MCHka ee magaalada Garbadadar. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay oo guud ahaanba indhaha mariyay MCHkaasi ayaa wax halkaasi hadallo kooban ka yidhi xubno ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi iyo mas-uul ka tirsan hay-adda Well Vision, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa meesha lagu bixiyo oo la siiyo carunta mataqaana nafaqadarada ku dhacdo waa sa kuwa mataqaana lanchariska iyo kuwa mudareysta iyo msh inaan bixino oon sina carunta waxay tuuyaad ka weyn oo laga hortagiyo nafaqadarada. Waxa weye mataqaanaa msh-ku waxa weyaan nadaafadiisa wada kaysaa wuxuu baahan yahay mataqaanaa baahiyo badan baa jira, baahiyahaasoo u baahan xagga biyaha waa inuu baahan lahay biyahaasoo mataqaana hadda kore msh-ku baahan yahay tangigaas waxa weyn waxaa naga xun mashiinki magaalada markaa solar baa jira, solarkaasna biyo badan ma keeno, leerku waa joogtaanigu wada furan yahay halka waxaan ka bixinaa salaadka carurka wixii shan sano kayar baan siinaa. Waxa weyn mataqaana mararka qaarkood otl baxla oo kashmar eriyada wixii awaa soo talaalnaa hooyada uwal kale waa soo talaalnaa iyo caruuraha yaryar sidoo kalena waxaa jira mashruuc la yidhaahdo family health workers oo ilaa degmada Maryabad ka socdo 98 shaqaale leh oo loogu talagalay inay dumarka kusoo wacigeliyaan xarumaha caafimaadka inay kusoo xiraan meel walba waxa ka qoran haddaad martaan sabsida halkan iminka Garbadadar sidaa ku fanqoro mashruucaas ilaa laga soo mashruucda waxaa loogu talagalay inuu adeegyadii caafimaad ee uu xoojiyo ka socon lahaa xarunta caafimaad si ay ugu soo xiraan hooyooyinka. Sidoo kale waxaa ka socda halkan barnaamijkii fiilinka inoo sheegay dhammaan toos halka shaqaalaha ka joogay wata 12. Intaasi kadib, wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirku ayaa waxay booqasho ku tageen halka uu ka socdo dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Garbadadar, Axmed Guray General Hospital, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka iyo wafdigiisa qaar ka mid a waxgaradka bulshada deegaanka oo iyagu halkaasi ka sheegay baahiyaha caafimaad ee ka jira magaalada Garbadadar. Fariinna u dhiibay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa haddii aanu ka hadalno cusbitaalkan waxaa noo aasaasay Sultaan Cismaan Ducaale Dirir ayaa aasaasay si uu u socdana waad arkaysiin halka uu gaadhi doonana intii karaanka yaga waa la wadi dowladda waxaa lagu sheegay inaanu ku codsanay wasiirka caafimaadka in wixii ka dhinaado meesha uu warbixinteeda geeyo baayac mashtar ahaan haddii aanu ka hadalno ama deegaanka Garbadadar waxaanu ku darsanay 300 oo load oo dhagaxyis ku jira in nis 300 oo kiish oo ah sibid intaas intay gaarsiin kartaa iyo wixii kale lagu soo qaado inay qaadaan kolba loo helo dhakhtarku wakaa baahiyaha deegaanka kolkii la eegay meeshu inay important tahayna sidaas ayaanu garanay in dhakhtarka la aasaaso. Waxaanan jecel lahay wixii aanu qabsan karno inaan anagu qabsanno wixii naga dhimana dowladda oo u horreeya wasiirka caafimaadku inuu wax nagala qabto. Annagu waxaan leenahay horta wasiirkan caafimaadka saaka halka yimid ee agaasimaanshiisa u wata maanta ka hornu maarig amba fad jilaal baad noqon amba diraax hortay baad noqon labadaa mid umaad noqon doonta.
waxaan rabnaa inaad raad kaga tagto halka. ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka cumar cali cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ballanqaadna u sameeyey bulshada deegaanka magaalada garbadodar ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. intaa waxaa noo dheer waxaan iyadna ku tiri jirnaa in haddii aan la idhaahdo baahiyaha aanu arkayno in la qorsheeyo, qorshahaasina noqdo qorsho maahun xog la ururiye, qorsho tallaabo la qaado oo wax lagu hagaajiyo oo wax lagu bedelo. waxaana kow noo ah in shaqaalaha kor loo qaado, tayadiisa la tababaro, waxa loogu xigay in shaqaalaha laga shaqeeyo muxuu ahaa wanaajintiisa iyo in shaqaaluhu ay helaan niyad ay ku howlgalaan. waxa loogu xiga in mar walba la isku dayo in shaqaalaha tababar la siiyo. shaqaalaha haddaan tababarkiisa aan la joogtaynin, dee waxaa laga yaabaa xanuunadu way isbedelaan, dhaqanka dadka isbedela, baahida isbedelaysa. marka qofka shaqaalo waa inuu diyaar ahaado mar walba inuu la jaanqaadi karo isbedelka ku imanaya cimilada, isbedelka ku imanaya xanuunada, isbedelka ku imanaya habdhaqanka dadka. bismillaahi raxmaani raxiim. aad iyo aad baad mahadsantihiin. halkan aan joogna san horow sheegnay waa dhakhtarkii cusbaa ee dhagax dhigay suldaan cismaan ducaale dirir. dhakhtarkan waa dhakhtar marka la eego deegaanku baaxadda uu leeyahay, waa baahi baa taalla in la helo dhakhtar oo kuma filo MCH. taasi waa arrin aan isla qaadanay. dhakhtarkan waa bilaabi wad bilowdeen, annaguna wixii dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanbana saaran oo ah marka dhakhtarku dhammaystirmo qalabkiisa iyo dawadiisa iyo shaqaalihiisa iyo howlgelintiisa, taa diyaar baan u nahay. isii kastaba ha ahaatee, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ay soo booqdaan wafdi heer qaran ah oo ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo noocan oo kale ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Garbadodar, kuwaasi oo ugu ballanqaaday in wasaaradda horumarinta caafimaadku diyaar u tahay wixii taageero ah ee ay ku darsanayso cusbitaalka magaalada Garbadodar. waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafa Garbo, Muqbahiyaha Caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadodar.